بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن رجيستيال ميل والباد جوكتان هالكاني والراديو مقدش عودك جمهورية دا سوماليا كسو دوادا واركا صباح نماق وضبادات كو رجيسن دونتان وحا قيب كنقوني مدحوينها جمهورية دا سوماليا مضان حسن شيخ محمود ومقالة دا قاهرة يدالك مصر كلا كل مي ودوميا برلمان كعربت مضان عادل بن عبد الرحمن العزومي بارلمان كعربته سي عدو تاغيري امني غحسي لوني ده من نمدا مدح بناني ده يوود جيركا دوليد سوماليا جالية ده سوماليا كنول دالك انجريس كا او بنام بحلوغ سوهر جيو ده دمع ايتوبيا كدغي افاف كهوري سفارة ده ايتوبيا كولي ده هاي مغالة ده لندن سوماليا ده كنول مرايكن كا او بيشان جانواري لحي لباتن كيادا قبان دونتا شروينه لوغا سوهور جيودا دمع ايتوبيا لغونا قرب استاغا يو دولة دا فدرال كاية سوماليا قوضا بادا وراركا ديباداد كودا غيسان دونتان او حاقايب كنقونايا مدحوينها ايران او كو ايدايا اسرائيل ان ايكدن بيسوار عركا او لغو قادا عاسيما دا سيريا او لغو ديلشان حبنوض او سرا او كاترسان ايدا مادا marka la subax wanaagsan qaar kamid ah wararkan idin hayna ayaad dhageysateen imikana u diyaar garoob qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan hadii rabbi raali ka noqdo waa subaxnimada isniina 22ka bisha koowaad ee January sanadka 2024 warka subaxnimada ee saaka waxa soo saaray Cabdiqaadir Shacab u diyaar garoob warkii dhameystiran aan ku bilaabe madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu kula kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Carabta mudane Caadil bin Cabdiraxmaan Al-Azumi wariyahayaga ayaan Aadan Ciise ayaa ka warramaysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee weheliyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalkeena ku matala baarlamaanka carabta ayaa magaalada qaahira ee dalka masar kula kulmay gudoomiyaha baarlamaanka carabta mudane caadil bin cabdiraxmaan al-xuzumi madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya soomaaliya iyo baarlamaanka carabta isagoo uga mahadceliyay jaamacadda carabta taageerada joogtada ah ee siiyaan shacabka iyo dowladda soomaaliyeed iyo garab istaagga xoogan ee ka muujiyeen ilaalinta qarannimada iyo midnimada wada jirka ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdul Fitaax Al-Sisi ayaa si wada jir ah u qabtay shir jaraa'id oo daarnaa xiisadda ka aroosan gobolka Geeska Afrika gaar ahaan damaca gurracan ee Itoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdul Fitaax Al-Sisi ayaa sheegay in heshiisbeenaadka Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee Masar ka qaadatay mowqif cad isla markaana war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ay ku diideen heshiiskaasi. Al-Sisi madaxweynaha Masar oo ka hadlay arrintaas ayaa yiri sidaas darteed waxaan caddeynaynaa in Masar ay diidan tahay in la farageliyo arrimaha Soomaaliya ama meel looga dhaco madax banaanideeda. Al-Sisi oo sii hadlayay ayaa hadalkiisa raaciyay fariin aanu diraya Itoobiya si ay taasi hiilaad ugu hesho walaalaha Soomaaliya Jabuuti Eritrea waa inaan u martaa wada sharci ah kana faa'iidaystaa dekedaha dalalkaasi laakiin in la isku dayo in dhul xoog lagula wareego cidna moogala dar sidoo kale madaxweynaha Masar ayaa intaas ku daray in Soomaaliya ay tahay dal carbeed isla markaana xaq u leedahay in si wada jir ah loo difaaco sidoo dhigaya axdiga jaamacadda carabta oo ku wajahan isagoo si cad u sheegay in Masar aanan ogoleen ayaan Aadan Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho ayaan way mahadsantaa iminkana baarlamaanka carabta ayaa si cad u taageeray amniga xasiloonida midnimada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee soomaaliya maxamed cabdixakiin bunka ayaa ka warramaya baarlamaanka carabta ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xiisadda ka taagan gobolka geeska afrika iyagoo si cad u taageeray amniga xasiloonida midnimada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee soomaaliya warmurtiyeedkan oo soo saaray baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadan naaqasha al-baarlamaan al-arabi mustajidat al-awdaa fi jamhuuriyad Soomaal al-federaaliya koo wuxuu si buuxda u diiday isku dayga lagu xadgudbay qarannimada madax bannaanida iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya
isagoo ku baaqay in si buuxda loogu hoggaansamo qawaaniinta iyo mabaadiida daris wanaaga ixtiraamka madaxbanaanida dalalka iyo in aan la faragelin arrimahooda gudaha si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka labo wuxuu adkeynayaa ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo in gobolada waqooyi Soomaaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya sida waafaqsan xeerka caalamiga ah saddex baarlamaanku waxa uu cambaareynayaa heshiis beenaadkii ay wada saxiixdeen dawladda Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland maadaama uu heshiiskan xadgudub ku yahay madaxbanaanida iyo midnimada Soomaaliya afar baarlamaanka ayaa xaqiijiyay in falalka noocaan ah ay halis ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka ayna saameyn taban ku yeelanayaan xasiloonida gobolka geeska Afrika iyo isu socodka gacanka cadmeed iyo badda cas shan baarlamaanka carabtu waxa uu si buuxda u taageerayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuuna soo dhaweynayaa go'aankii golaha ammaanka ee ku saabsanaa qaadista cunaqabateynta hubka ee saarnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo bishii Janaayo 1992kii leh wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii dowladda Soomaaliya loogu xafiyay deymaha dibadda oo gaaraya 4.5 bilyan oo dollar kadib markii dib u habeyn lagu sameeyay maamulka maaliyadda dalka todoba wuxuu ugu baaqayaa dalalka carabta beesha caalamka hay'adaha gargaarka iyo deeq bixiyasha inay garab istaagaan Soomaaliya oo ay u fidiyaan nooc kasta oo taageero siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid bini'aadnimo ah sideed wuxuu baarlamaanku ku nuuxnuuxsaday inuu si buuxda u garab taagan yahay Soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha hortaagan isla markaana guud ahaan geyga Soomaaliya u gaaro horumar iyo barwaaqo waarta aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cabdi Xakiim bunka imikana jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa banaanbax looga soo horjeeday damaca Itoobiya waxay ka dhigtay afaafka hore ee safaaradda Itoobiya ku leedahay magaalada London ee dalka Ingiriiska Cabdi Jaliil Ismaan ayaa warkan faahfaahinay halkan aan ku sugnahay waa afaafka hore ee safaaradda dalka Itoobiya ee ku leedahay magaalada London ee ariga Ingiriiska sida aad aragtaan waxay isugu soo baxay ee boqolaal ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska jaaliyada waxa ay diidan yihiin in heshiiskiisa afgaradka ah ee dhawaan ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Soomaaliland jaaliyadu waxay sheegeen in heshiiskaasi uu ahaa heshiis meel ku dhac ku ah ee madaxbanaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jaaliyadu waxay sitaan in boorar ay ku xirnaan yihiin sida ay u diidan yihiin in la wada gudbo madaxbanaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa kale oo ay wataan boorar ay ku xirnaan yihiin oo ay diidayaan gafka Itoobiya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay leeyihiin inuu yahay nin dambiil ah oo raba haddana inuu ku xadgudbo jiritaanka iyo madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jaaliyada oo ka kooban qaybaha kala duwan isla markaana ka kala yimid gobolada iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Ingiriiska ayaa waxay siteen boorar muhiim ah oo muujinaya sida ay u mideysan yihiin iyo guud ahaan sida ay ugu soo horjeedaan badamaha Itoobiya waxay ugu baaqeen madaxda Soomaalida iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed ee ku nool daafaca caalamka sidaan oo kale inay isugu soo baxaan caalamkuna waa la ka hadlay meel walba waa lagala horyimid wayna diideen annana waxaan difaaca iyaga iyo dalka iyaga inaan difaacna diyaar aan u nahay maantay oo qabowgan iyo qobadan aan ugu soo baxnay waxa weeye dhamiirka iyaga ayaa noo ogolaan waayay annagoo nool adduunka joogna si sahlan in dalka iyaga lagu qaato dalka iyaga waa difaacaynaa waxaan maantay ka hor imaanaynaa kalmaddii xumayda ahayd waxaan gatay saylac dakadda saylac baan gatay wax la aqbali karo iyo wax la yeeli karo midna ma aha ee dadkaani waxay diyaar u yihiin waxaan leeyahay wadagaa lamaynaa dumarkii oo rageennaba ina soo dareershay wadagaa lamaynaa war dumarkii oo rageennaba ina soo dareershay waxaan la dagaalamaynaa cadowga
ugu daran adduunka Itoobiya la dagaalamayna dareenkayga lagama hadli karo waxaan diyaar u ahay inaan gashado dareeskii ciidanka waxaan diyaar u ahay caruurteedii anagu inaan israacno waxaan diyaar u ahay inaan furinta hore tagno waxaan diyaar u ahay dalkayaga iyo dibadayada iyo dadkayaga inaan difaacno cid naga harimayso Itoobiya degreen baan u direynaa dadkan aad aragtaan daawadeel waxa ay ka kala yimaadeen qaybaha kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Ingiriiska iyo gobolada kala duwan iyagoo maanta isku balansaday in ay hor yimaadaan safaaradda Ingiriiska safaaradan ilaahay ee dalka Itoobiya si ay shucuurtooda u muujiyaan waxay sitaan boorar kala duwan oo ay ku xardhan yihiin ereya muujinaya sida ay u diidan yihiin heshiiska isafgaradka ahaa ee gobolada Waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Soomaaliland iyo dhexmaray dalka Itoobiya koodi bishan Janaayo dadkan waxa ay sheegeen sidoo kale in la joogo xilliga umada Soomaaliya ay u midoobi lahayd in difaaca dalkooda qaranimadooda iyo biyahooda intuba waa markii ugu horeysay tan iyo markii heshiiskan la saxay oo Soomaaliintan leeg ay isugu soo baxday safaaradda Itoobiya horteeda si ay heshiiskan diidmo ugu muujiso imikana Soomaalida ku nool Mareykanka ayaa bisha January ee aynu ku guda jirno 26-keeda waxay qaban doonaan shir weyn looga soo horjeedo damaca Itoobiya laguna garab istaagayo dawladda Soomaaliyeed qaar ka mid ah bulshada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo kulan weynaha oo dhici doona maalinta Jimcada. Walaalaha meeshan idinka muuqdo waa qayb ka mid ah gudigii qabanqaabada difaaca dalka hooyo. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan dadka ugu yeerno u faahfaahino xafladda aan qaban doono Jimcaha soo socda bishu ay tahay 26-ka January. Insha Allah taala waxaan ku bilaabayaa Dr. Kate. Walaalayaal dhamaantiin waxaan door galeenaa sida la sheegay in kulanka dhici doona Jimcaha in isku nimaadno. Dhamaantiin marka waxaan idin leeyahay annagu waxaan u taaganahay xoojinta iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo wadaniyadda Soomaaliyeed wada jirka iyo walaaltinimada Soomaaliyeed waxaynu dhamaantiin u taaganahay difaacida iyo ilaalinta dhulkeena hooyo bad iyo bari buur iyo banaan meesha lagu socdaa ma aha lug haya meesha lagu socdaa ma aha Soomaaliland waxa lagu socdaa waa geeska Afrika qaybta Ilaahay naga abuurey oo inuu awow ka awow iska dhaxalay halkaas aad duulimaad lagu yahay adduunka in badan xeer kuma shaqeeyo maanta xoogaa shaqeeya u qalmi waddankeena aad maqleysaan heshiis la sameeyay runtii waxaan rabnaa dadka halka jooga Minnesota jaaliyada Minnesota inay ka soo qayb galaan barnaamij ballaaran oo runtii la sameyn doono bisha 26-keeda waa Friday-ga soo socda waaye bisha January insha Allah lagu qaban doono Bensfield waa arki doontaan ciwaanka wax ku qoran shaashada dadka socon kala arki doontaan insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah gobolada kala meestada kala sida Ohio iyo Washington iyo inay barnaamijkan mid la mid oo kale soo ay la sameeyaan barakallahu fiikum oo muujin karo maalintaas ama uu maqli karo in waxa ka taagan Soomaaliya iyo dhibaatada macnaha lagu soo foodle si aan u xoojino dadaalada Soomaali meel walba ay joogan ay ka wadaan waxa rajaynaynaa in aad nagala soo qayb gashaan January 26-deeda oo ah jimcaha soo socda bismillaah alxamdulillaah salaatu wassalaamu ala rasuulillaah farinta jaaliyada qaybahan iga dambeeya iyo ragga aqyaarta heela fadhiyaba way sheegeen waxaan rabaa inaan ku kabo taariikhdu ma aha wixii la soo dhaafay uun xilliga la joogay laftirkiisu waa taariikh hadii awowyaasheen ay Minilik iyo Xayle dhulka ka difaacdeen annagu maxaanan uga difaacan karin taariikhda maanta annagay martin noo tahay ayaga xilligooda kaalintoodi way qaateen haddaad waddankaadii aad u heelin lahayd waxaan rabaa inaan kugu booriyo shirka jamcada dhaca ayaa lagu wayn barbarkay ka baxdo oo bakayla galeen salaam aleekum kamida Soomaalida ku nool dalka Mareykanka oo sheegay in 26-ka bishaan ay ku guda jirno ay qaban doonaan shir weyn lagu soo horjeedo damaca Itoobiya ee ku doonaysa biyaha Soomaaliya wararka ku saabsan damaca Itoobiya ee biyaha dalka Soomaaliya hadaan intaas uga gudubno imikana gobolka Hiiraan aan aadno maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay howlgal culus oo ka bilaabanaya deegaanada gobolka oo ay wali joogaan haraadiga khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab Khalid Maxamed Ilkacsi ayaa ka warramay
xilli gobolka Iran iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolada kala duwan ee dalka ay ka socdaan dagaalka lagu ciribtiray argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacabiga Soomaaliyeed isla markaana iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo qaatay hubkooda go'aansadayna inay iska dulqaadaan heeryada gumeysiga argagixisada isla markaana inta badan gobolka Iran lagu xuray gaar ahaan aagga deegaanada iyo degmooyinka bariga gobolka Iran haddaba halkoo maraya baabuurka dagaal ee ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaanada galbeedka gobolka Iran oo waa halka kaliya oo ay qawaaridu uga soo hareen gobolka Iran waa ka gudoomiyay ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Iran Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey oo wareysi gaar ah siiyay warbaahinta qaranka oo ka hadlay ayaa sheegay in dhowaana galbeedka gobolka Iran uu ka bilaaban doono howlgalka ka dhanka argagixisada waxaana uu sheegay gudoomiyaha Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey in argagixisadu aysan ku sii nagaadi doonin deegaanada galbeedka gobolka Iran ee guud ahaan Soomaaliya kama maamulahan ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacabiga Soomaaliyeed fariinna u diray bulshada ku dhaqan deegaanada galbeedka gobolka Iran weli way socdaan qaybo badan ka mid ah gobolka ayaan xor ahayn qaybaha dhiman waxaan jecelnahay in la soo dhameystiri doono lana xoreyn doono mar dhow aan phase 2 ga galbeedka gobolka Iran oo weli aan xornahayn waxaan jecelnahay in la xoreeyo waana ka qayb qaadan doonaa abaabulkeeda in laga saaro kooxaha nabadiidka markastana anaga cadawga koowaad ee ummada Soomaaliyeed cadawga ugus ee argagixisada waxaan jecelnahay in laga saaro meelaha dhiman waana laga saari doonaa insha Allah abaabul waa socoya ee wuxuu u hakaday feeski koowaad oo weli galmudug ee gabagaba maraya ogtahay in ninkii la kuusay meel yar ay ku jiraan maalmaha soo aadana la dhameystiri doono laakiin waxaan jecelnahay in feestuga laga bilaabo dhinacaas abaabulkan uu socoya dawladdu federaalka iyo dawlad goboleed Kirshabeel oo anaga aan hoos tagno oo waxaan jecelnahay in ay xoog soo saaraan degmooyinkaas iyo deegaanadaas weli dhiman waana jecelnahay inaan kor soo raaxaysano safarka maanta soo galnay safar la mid ah insha Allah hadaan noolnahay hadaan ku dhimanna oo ku caafimaad qabna waana ku faraxsanahay qabilabinna insha Allah mar insha Allah bulshada Soomaaliyeed ha ka qayb qaataan culimada ha ka qayb qaataan ganacsada ha ka qayb qaataan maamulka ha ka qayb qaataan ciidamada qaybaha kala duwan ha ka qayb qaataan qof kasta oo mas'uul ah si loogu sifeyn lahaa kooxahaas nabadiidka ha ka qayb qaataan horumarka dowladnimadan loo gaarsiin lahaa annagana markasta waxaan jecelnahay in meel kasta ay ka maqan yihiin adeegyada dowliga la gaarsiiyo ay ama ay naafeeyaan kooxahaas nabadiidka waa maasan tahay qaalid adeegna sidoo kale insha Allah halkaasi warbaahinta qaranka dalad weyn warkaasi subaxnimo waxaad ka dhageysanaysaan raadiyo Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya iminkana wararka dibadda madaxweynaha Iran waxa uu ku yideeyay ama ku eedeeyay aan iraahda Israa'iil inay ka dambeysay weerar cirka oo lagu qaaday caasimadda Syria oo lagu dilay shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Ibrahim Raisi ayaa sheegay in Israa'iil ay mas'uul ka tahay weerarkan oo sidoo kale lagu dilay tiro ka mid ah ciidamada Suuriya. Muddo sanad ah waxa ay duqeymo la beegsatay bartilmaameedyo xiriir la leh Iran oo ku yaala Suuriya. Duqeymaha noocan oo kale ayaa sii xoogaysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Gaza kadib weeraradii Hamas ee ku qaaday Israa'iil 7 Oktoobar. War qoraal oo lagu daabacay website-ka madaxweynaha ayuu Mr. Raisi ku muujiyay sida uga tacsiyay inay qoysaska shahiidiinta darajada sare leh ee ku dhintay